loo anagu haddii aanu Soomaaliland nahay anagu Soomaaliya walaaltinimo waanu ka weynay wax badooda naga galeeyna ma jirto waxaanu soo dhaweynaynaa in soo dhankiina loo xukumaanu soo dhaweynaynaa anagu waxa ila muuqataa afkaar siyaasiya iyo arti siyaasiya laguma cabiri karo lagumana eedi karo waana khalad cidda ku eegta Soomaaliya baddeeda iyo dhul iyo cir ayadaas kale marka annaga waxba nagama gelin badda Soomaaliya annagu walaaltinimo Soomaaliya waanu ka weynay xad baa naga dhexeeya annagu labada waxaanu maanta walaal ka dhiganaynaa Kenya wey annagu labada waxaanu maanta walaal ka dhiganaynaa Kenya wey assalaamu calaykum waan saaxiibada sharafta leh magacaygu waa Aadan Okiyaale maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal laga soo duubay Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa muuqaalkan ayaa dadka shacabka ah lagu wareysanayaa islamarkaana waxaa la weydiinayaa bal inay fikirkooda ka dhiibtaan doodan u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda haddaba shacabka reer Soomaaliland ayaa arrintaas ku fikrad kala duwanaaday islamarkaana qof walba waxa uu ku cabiray fikirkiisa isaga khaaska ah qofka ugu horreeyay ee su'aashan la weydiiyey ayaa fikraddiisa waxa uu ku cabiray sidan loo anagu haddii aanu Soomaaliland nahay annagu Soomaaliya walaaltinimo waanu ka weynay wax badooda naga galeeyna ma jirto waxaanu soo dhaweynaynaa in soo dhankiina loo xukumaanu soo dhaweynaynaa saaxiibyaal sida aad maqlaysaanba qofkii ugu horreeyey ee la wareysto ayaa waxa uu ku jawaabay sidan weliba isagoo aan maxaa la yiraahdaa ka fiirsan ayuu si toos ah uga jawaabay islamarkaana ku yiri badda waa in loo xukmiyaa Kenya bal waxaa la weydiiyey sababta uu u leeyahay sidaas waxa uuna ku jawaabay sidan waayo iyaguma baddayada cidday doonaan bay siiyeen oo ilaahay unbaa badbaadiyo badaha iyaga ila tariyey waxay ku wareejinayeen iyo ciidamo kale in la keenay iyaguba ka shaqaynayaan inuu farmaajo ka shaqaynay marka annaga waxba nagama gelin badda Soomaaliya annagu walaaltinimo Soomaaliya waanu ka weynay xad baa naga dhexeeya annagu labada waxaanu maanta walaal ka dhiganaynaa Kenya wey annagu labada waxaanu maanta walaal ka dhiganaynaa Kenya wey saaxiibyaal kaasi waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee laga wareysto arrintan u dhexeysa amba doodan ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda haddaba qofkii kale ee ku xigay ee asagana la weydiiyey isla su'aashaas ayaa waxa uu fikirkiisa ku cabiray sidan haddaan ka hadlo arrinka badda ee Kenya iyo Soomaaliya badda waxa la Kenya leh maxkamadana si cadaalada wanaag kiiska u qaado badda maxkamadda caalamiga ah ee kiiska Soomaaliya ee qaadasay Kenya waa arkaa ka fiirsata saaxiibyaal qofkii labaad ee la wareystay ayaa isagana waxa uu si geesinimo leh ku yiri badda waxaa iska leh Kenya ee waa maxkamaddu inay cadaalad samaysaa islamarkaana badda u xukunta Kenya bal isagana waxaa la weydiiyey sababta uu u leeyahay sidaas waxa uuna ku jawaabay sidatan Soomaaliland iyo Kenya waxaa ka dhexay xidhiidh siyaasadeed oo hadda bilaabmay oo weyn ixtiraafkiina halkaa uu ka soo dhow yahay oo Soomaaliland aad buu uga soo dhow yahay marka badda waa in si cadaalad ah arkaba loo eegaa waa in Kenya loo xukumaa saaxiibyaal sidaad aragtaanba ninkan warkiisa waa uu cad yahay oo waxa uu leeyahay ictiraafka waa uu ka soo dhow yahay halkaas oo iyo Kenya Kenyana waxaa naga dhexeeya xiriir wanaagsan oo cusub sidaa darteed waa in badda loo xukmiyaa waddanka Kenya saaxiibyaal waxaan rabaa inaan la wadaago qof kale oo isagana la wareystay islamarkaana ka fikrad duwan labadii hore bal isagana dareenkiisa iyo fikirkiisa ee su'aashaas ku saabsan ayaa waxa uu ku cabiray sidatan anigu waxa ila muuqataa afkaar siyaasiya iyo arti siyaasiya laguma cabiri karo lagumana eedi karo waana khalad cidda ku eegta Soomaaliya baddeeda iyo dhul iyo cir ayadaas kale dowlad nooc kasta noqoto amba dowlad faga noqoto amba dowlad sokaha noqoto idina kuma soo xad gudbi karto nagamana ogolaanayo saaxiibyaal sidaad maqlaysaanba ninkan oo ka mid ah dadkii ku sugnaa Hargeysa islamarkaana laga wareystay arrintan dooda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka badda ayaa waxa uu ku jawaabay ama uu sheegay Soomaaliya inay leedahay dhulkeeda iyo baddeeda islamarkaana qofkii ku soo xadgudba lagu xisaabtamaya islamarkaana aan laga ogolaan doonin fikrad kale oo sidaa ka sii duwan
ويا وحا قابا شخصي كان كليا ساقنا اللا ورستي بلان سلدقي سنو ساقنا مركا وريا نيقو هرقي ساكا اللي يسومالي لانانو مهلا كين ساق ديادة يود وحوي سوماليا بوردر كيدا والا يقيمي حد بينا لها حق بدا يا مناخي ده حق دوكا يا حق عركبا محكمة دان عاد بان نوتا غير سنة هاي رقا ودا وانا نكون رعصنا هاي وانا دوك سوماليا مركز سومالي من ايه هاي هير كونفر وقولا ماها اي سومالي تبوتي يا سومالي تكتير يا سومالي ان اف بي انت با غيب يكون ماشا وانا ودن لغدالي هاي وحنا كتر سنة هاي ماشا سوسدوية طبان كي دوغل اي سومالي لورن شريك een saaxiibyalayn ninkaasi oo u muuqday mid aad uga fikrad duwanaa dhamaan kuwi la wareystay ayaa asagu wax u aaminsan yahay in badan in Kenya ay sheeganeyso xitaa Somaliland ee qayb ku leedahay een isla markaana Somali oo idil badaas ay ka wada maqan tahay een waajibna ay tahay in la wada difaaco haddaba saaxiibyal waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo qofkan in asagana la wareysan doono oo asagana la weydiiyo isla su'aashaas bal asagana sida uu ku cabiray een fikirkiisa ayaan isla dhageysanayna fikirkiisa dibtaariga badda Kenya Soomaaliya ana waxa taageersanahay Kenya taageersanahay maadaama xiriir iyo ilaaqaad naga dhaxeeyo Kenya Kenya ana taageersanahay badda Soomaaliyeed ee Soomaadush isku wadaagto ya Soomaaliyeed isku wadaagto Soomaalida hadbay ashaan sidii u taala laba dalba u taala laakiin hada taageero naga baahdaan oo Kenya taageerana een saaxiibyal een ninkan kale een asagana oo la wareysanayay ayaa wax u yiri een anaga hadii aan nahay Soomaaliland waxba naga ma gelin Soomaaliya hadii ay raadsanayso wixeeda waa arin ayada u gooni ah een balse waxa la weydiiyey bal sababta uu ku taageeray Kenya isna waxa uu ku jawaabay sidan waxaan ku taageeraynaa ilaaqaadka naga dhaxeeya safaaradda waxa furan doonta insha Allah een hadii Soomaaliya qosato Kenya ma taageernay een saaxiibyal een intaan soo gabagabeyn barnaamijka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhammaan dadkii la wareysanayay ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland waxay ka sinaayeen Soomaaliland inay tahay dowlad madax banaan isla markaana ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale haddaba iyaga oo isku raacsan in Soomaaliland ay dowlad madax banaan tahay ay haddana waxay ku kala fikrad duwanaadeen arinta in badda Soomaaliya oo qaarkood waxay aaminsan yihiin in xitaa Soomaaliland ay qayb ku leedahay baddaas in murankeeda uu taagan yahay qaar kalena waxaaba intaas oo dhan uga muhiimsan in Kenya ay aqoonsato oo ictiraafna ay siiso dal la yiraahdo Soomaaliland haddaba annaguna waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh meel walba oo ay adduunka ka joogaan.